aadi aad waxaan u tabeynaa doorkii dowladda inuu meesha gaabis xoog leh inuu ku jiro. Ma aha siyaasad, ma aha magaciisi, laakiin madaxtooyada agteeda iyo maxaanku iraahdaaye hotel maxaanku iraahdaa swl wixii ka dhacay maaldhaweet waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay meeshii magaalada inay u amni badnaatay ahayday. Maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno, ma dhaliilayno, nalama liitaan wiilasha ciidamada ah ee amniga jooga ee qaarkood dhimanaya qaarkoodna dhaawacayo maalin walba, maalin walba dhimanaya ee dhaawacmayo waa shuhada, waa geesiyiin, waxay mudan yihiin qadarin iyo wax weyn. Amnigeenna meesha uu ka dayacan yahay waa dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda. Waa amnigu siyaasaddaa hagto siduu u shaqaynaayo iyo wuxuu waxaynaayo. Meel fogow dalkan ka yimiday, meel fogow dhib badanuu ka yimiday, todoba horumara badanaa lasoo sameeyey, waana lagu jiraa. Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo wuxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, cariiri geliso, iyadoo ugu marmarsiyoonayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dareed dadkuna ay ku dulqaateen, amnigaan sugaynaa maadaama la yiri in ay ka dulqaataan xoriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan ay ogolaadeen, oo ilaahay maanta ciddii danoo jidka taagan oo qaylinaysa aan la arkeyn. Tan oo kale haddana inay dhacdaayo waa labageeriyaad waay, waa xanuun kaloo sii dheeri a waay. Argagixisadu waa joogtaa, dagaalay dalka ku haysaa, ma inkirayno, iskama indhasaabayno. Laakiin nimanka niman dagaal lagu haayo oo cararaayo oo tuuganimo wax ku samaynaayo inay yihiin, iyo niman daansha daanshoonaayo oo beledkan wixii baasiyii la aruursaday meel walba usii socda wax waxaynaayo, gaabiska aan annaga aan tuhmayn inuu meesha ka jiron arkeyna, kaas waay. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda jamhuuriyadda ee magaalada Muqdisho, dowladdu waa inay wax ka bedeshaa. Sidaan ma ahaan karto, kuma sii socon karto. Maalin walba kuman boqolaal qof oo dhintay ma arki karno. Maalin walba dad gubtay oo la kala garan laayahay, inay wii inuu nin ahay ina naag eed la kala garan laayahay, oo maxaan kuraa meydkoodii oo madow meel u yaallo inaan soo aragno, wax aad iyo aad loogu farxi kara maaha, wax aad iyo aad loo jeclaysan kara maaha, wax laga aamusi kara maaha. Cadow waaye nimankan, maxay u jiraan ma aha su'aasha. Maxaa loo dhammaystiri waaye maanta, loo baabi'i waaye hal biri ma ahan. Laakiin sida loola tacaalo haayo si ka habboon oo loola tacaali karaa jirta, si ka si fiican oo loo qaban karaa jirta, dowladdu gaabisaa meeshaas ka jiro. Sidaana waxba kuma socon karaan. Cadow waaye, dad waaye, waxa dadka laaynayo. Dadaa celi karo, dhagax jidka la dhigay, carra meel la tuuray ma celi karaan. Dadku dadaa celi karo, fikiraa celi karo, dadka Soomaaliyeedaa celi karo, oo la mobilize gareeyo, loo tuso maslaxadooda, la dhaqaajiya celi karo.